dadka noocaas ah maanta bay awoodi waayeen inay gobolka awdal ku dhisaan gudoomiyaha baarlamaanka laakiin khadar wuxuu ahaa dadkii dhabar ka jabiyay ka soo horjeestay aad baan uga xumahay inuu gudoomiyaha gobolku ku iba furo dagaal ama hanjabaad markii la soo magacaabay halkan nimankii ka hadlay horta ninki isaga xubo oran waayo maxamed aa sultaan wani anaa saaxiibuna hayo xisbiga raadada joognayo maalina total buu kaga shubaa maalina cajab buu kaga shubaa isaguyo gaadhigu islama taagi milayo isagu war badan ma laho berina kayguu kaga shubi doonaa haddeela isaga cid kastoo hanjabaada keenta hadhow waxay ku ururtaa inay qari ay tiraahdo meelaha makhaayadaha hadhow si ay gabashaa u timaado taa haddaan ka gudbo dhallinyarta hortooda fadhida raa odal maanta way garanayaan xaaladda shalay ka soo gudubnay iyo ciddii gaarsiisay halkan nimankii ka hadlay horta ninki isaga xubo oran waayo maxamed aa sultaan wani anaa saaxiibuna hayo xisbiga raadada joognayo maalina total buu kaga shubaa maalina cajab buu kaga shubaa isaguyo gaadhigu islama taagi milayo isagu war badan ma laho berina kayguu kaga shubi doonaa haddeela isaga jawaab badan uma taalo khadar cali xakiin xildhibaan baarlamaanka soomaaliland oo halkan fadhiya ayaa halkan wuxuu ka yidhi erey runtii isle balaha xildhibaanku waxaa inuu iska haysto wuxuu yidhi 27 xildhibaan baa nay marka barkad lanagu daro awoodda waan leenahay buu yidhi khadar wuxuu ilowsan yahay waa run reerkaasi awood bay leeyihiin 26 xildhibaan bay leeyihiin barkad waa nin 26 xildhibaan baa u dhigmo oo marka lagu daro dee miisaanku leeyahay waa la garay 27 markuu soo ku noqdo halkay istaagaan waa mooshi bay dalka gebigiisa ka keeni karaan maalin reerkaasi mooshi bay dalka gebigiisa ka keeni karaan dadka noocaas ah maanta bay awoodi waayeen inay gobolka awdal ku dhisaan gudoomiyaha baarlamaanka laakiin khadar wuxuu ahaa dadkii dhabar ka jabiyay ka soo horjeestay ee diiday deegaankiisiina manfaco kumuu samayninoo kumuu doora ninkiisiina marka waxaan leeyahay xildhibaan 26 mar dambe ha soo hadal qaadin macna adaa macna tiro macnihii ka qaaday aad iyo aad baad mahadsan tihiin qolada buurta dalku iyo dadku hadday cadaalad waayaan hadday hanjabaadu badato haddii layidhaa birtaan ku dhaafin doonaa waa marka sharciga dalka la laabo weeye marka sharciga dalka la laabana waxaa timaada in buuraha la galo oo cadaalad darra dhacdo sidii muuse biixiba ay shalay buuraha u galeen waa cadaalad darra soo ma wala wadoogi islam cadaalad darra u gashay buuraha haddii cadaaladii la waayo dadka buurta yaan la canaana ha la canaanta dadka xilka haya ee dadka ku kalifaya halkan awdal uma baahna hanjabaad dadka awdal waxay u baahan yihiin waa gobol labada isku hay walaaltinimo wanaag bay u baahan yihiin aad baan uga xumahay inuu gudoomiyaha gobolku ku iba furo dagaal ama hanjabaad markii la soo magacaabay habeen dhowaadna waxaan arkay isagoo leh birtaan wax dhaafin doonaa waar birtaa dhaafinin waar nabad baad ka shaqaynaysaa ee dadka kasbo wax u sheeg sharci baad dadka ku leedahay wax sharci daraa kuma lihid cidna looma hanjabi karo haddii hanjabi timaado hanjabaadaha markay ay hanjabaadu yimaadaan cid kastoo hanjabaada keenta hadhow waxay ku ururtaa inay qari ay tiraahdo meelaha makhaayadaha hadhow si ay gabashaa u timaado waar yaan la gabanin hadhowe dadka sharciga wanaag ha lagaga shaqeeya aad iyo aad baad mahadsantahay.